السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داوديال أما دقيستيال حبد سيدي أتشيكا دو جهدان واني غو طول مانا إيا شيكا دي قورديد غيب تيدي سدحاد وان غلب تيدي سو قد بنيو مركي سوو كين دن بيسي غيب تي لباد قورديد وحي جوكتي إيا دو او غبادي كا عطستي أمان وغو سو قد بيو سيدا suuganta Soomaaliyeed leeyso gudbiyo geerar gabay yamhes isla markaasna oo halkii geerar uu gudbiyay ay waliba ka codsatay in geerarkeedu uu ku saabsanaado biidii ay ku soo kortay emig ama badiya arintaas oo baad la socoteen sidii ay u dhacday galabta qaybtii saddexaad ayaynu bilaabayna gurdid iyo haaskiisi saad ogsoon tihiin ba aroos bay galeen toddobaadkii bay ka soo baxeen dabadeedna iswareysi bay galabta shaa u karsadeen inay iswareystaan gurdid waa master qalayaxay wuxuu yiri haniyey sidee baad u malaynaysaa haddaad ka faallooto arooskeenni inuu u dhacay ebiyan waxay tiri arooskeenni si wanaagsan buu u dhacay qalayaxow aan laga sheekayn karin buraanbur iyo alalaas badanna way inoo dhaceen maasha allah buu yiri intaa kadib qalayax wuxuu codsaday oo ebiyan ka codsaday sidii iyaduba ay u tiri markii aroosku bilaabanayay waa inaad i ammaantaa iguna ammaantaa waxyaalaha miyiga aada loogu jecel yahay waa geela iyo roobka sidoo kale ayuu galabta gurdiid ama qarayas kadba kolba taa u ku taqaaniin wuxuu ka codsaday xaaskiisii ebiyan inay ammaanto isaguna wuxuu doonayaa in lagu ammaano magaali inuu yahay nin magaaliya ameerika ka yimid af ingiriiska wax ka yaqaan dabadeedna waxay tiri cajaa'ib maxaad nin baaba tahay oo hadda ej waxaad ku jirtaa ma garanaysaa hore u batay aad ku falaysaa ammaanta anuu gabar baan ahaa gabar yarna waan ahaay wuxuu yidhi bini aadamku markasta faanka uu iska jecel yahay odaynimo iyo yaraan ama da'weyn midna ma kala lahaa laakiin dee xabiibi ama haniyey bal waxaad isku daydaa adiguna inaad ammaan galabta ii soo gudbiso oo hadda ay ammaan baad leedahay miyaa haa buu yiri waan ku ammaanayahay dhagaha aada uga buuxsay tiri waxay tiri sida geedha ramagoo ugu barwaaqa joogto inta golaha fii timid hayn weyday gaaxdoo caanuhu gubaayaan oo gabankii weydoo cubcub loogu gaafo urisoo angaranoo ganafkii ku qaadoo garmaamayso orodkii waxaan ahay gadeedoo cishqigaad igelisaan anigoon qurfayn karin garka looga saaro gocoshada ilmaya a buu yidhi ka jooji arrintu sidaa ma ahee war maxaa kugu dhacay bay tiri hani waxyaabaha aad igu ammaanayso maaha wixii aan kaa codsaday bu anigu geel kuma weydiin magaalaan ka imid maraykan baan ka imid afka ingiriiskan wax ka aqaanaa marka hadda waxyaalihii aan ku fiicnaa ama sidii aan kugu sheegtay waa inaad igu ammaantaa laakiin geel inaad igu ammaanta maa ebiyan qof wax ka taqiin magaalo iyo arrimaheeda maahane waxay tiri bal isteji dib bay isugu noqoto geeraar bay halkii haddana uga bilowda ammaan waxay tiri sida gool biciidoo socod gaabinaysoo raxantii ka go'an tahay oo gaari weydo neef gurin tilaabada oo wiil gabraartaa damin uu gamaamaday jeeniga la gaadho lagu soo gurmaday iyo goyn weyday xarigii sideedaa gubtahanyada gaar nabarku ii yahay gosha iyo caloosha yaad gacaliya ku taalla imikaabaad ka dartay bu oo maxaan kaga daray bay tiri dee hani
awl geel bay baahaydo ugaar baad gashay u gorayo iyo deba taag iyo biciid iyo waxaana garanay baad igu gabyaysaa ood igu ammaanaysa cajab bay tiri war hadda sidee baan ku yeelaa waxyaalaha aada sheegayso anugu aqoon uma lihi bay tiri sidaan horeba kugu sheegay anugu mihi baan ku barbaaray isagaana ku guursaday tiri wixii aniga ila qurux badnaa ama ma garanaysaa biyaaddii aan ku soo koray ku qurux badnaa ayaan wax kugu ammaanay haddaa haddaa tii diiday maxaan kuu sameeyaa markii horeanba ku afeefto waxaan ku iri bay tiri wareedha cilmi cimri biliseed baa ku jirtaay iska daa ammaantaano waa aad diido waa tiri waa in la ammaana haddaa hadda see kugu ammaana marka wuxuu yidhi bal haniyay ma waxaad kari weyday inaad tidhaahdo haniyow asluubow anshax iyo wanaagow haniyow udgoonow haniyow ilwaadow odagaygii baa tahay waa kuu asqaysnahay masna kuu irdhoobee eegi maayo meel kale oo agtaadan fadhiya ma intaasad kari weydiin inaad itiraa innaa lillaahi waa innaa ilaahi raajicuun bay tiri wareedhe miyaa lagu maray maya layma marin bi oo maxaad asluubtan iyo waxyaalahan aad sheeg sheegaysa iyo hadda iyo maxaad ka kala wadwadaa maad iskaba daysid waad ku haraadee de maya waxaan ku tusayay buu yidhi sida qofka uu wax kaaga dalbaday inaad ugu sheegto wax ama aad ku ammaanto waayahay bal ku ammaanaye intaa tiriba lagu yiriye hal su-aal baa iga kaa raacday bay tiri oon ku weydiinaya haye hanidan aad ila daba gashay aniga ebyan baa la yiraa horta sidayda gabdhahani la yiraa waa arko magaalada ka yimid hanina lama yiraahdo maxay tahay hanidaa ila daba gashay oh my god hanidu ma aha mid magac gabdheeda hanidu waxaan ka wadaa miyaana baadiyaha marna malabka baalka la yidhaaha aadan dhadhamin haay waa dhadhamin maya surtaan dhadhamiy bay tiri sur baa jirta geed la yidhaahdo macaan badan ka soo qaad bi waa surtii oo kale bi waxaan ka wadaa adigaa malab iyo surtaba ka macaan haa oo anaad halkaas macaankay ku tilmaamaysa a aada baad u wanaagsan tahay bay tiri horta waxaan ku su-aalay buu yidhi miyaadan marnaba ii sheegi karin marxaladeenna hadda guurkeennii waa dhacay marka bal in aad qiyaastaan rabaa culayskii iyo wanaaggii soo kordhay oo markaynu hadda aqal gallay oo aan aqalgalkeennii dhammaysannay miyaadan ii sheegi karin ma kaaga duwan yahay siyaabihii hore oo aad ahaan jirtay mise kaagama duwana war waxaa nagu sheeg sheegin bay tiri lama sheeg sheegay baadiyaha waxbaa la qariyaa aada buu wanaagsan yahay laakiin hadde maxaad ka sheeg sheegin waa unu isguursannee ma garatay haatan laba dhalinyaro nin ahoo yar nama tiid bay tiri nin weyn baa taaye waxayna inoo qariyo halkaa aan ku deysan waayaaye hadda kabacdi waxaad samaynaysaa buu yidhi haddaan wax kaaga soo baado sida aan wax kaaga doonayo ama aan ku idhaaho waxaasaa iila qabo iila qabo haddii kale waxay naga noqonaysaa sheekadu isqabqabsi haniyay ma doonayo inaynu nolosha aynu xoorno waxaan doonaynaa inaan isku tiirsanaano isku wanaagsanaano had iyo jeer iswad wadanno waa kaa warheedha waxaad samaynaysaa aday ku jirtaay waxba ha wadwadin hawshee meel fiican bay inoogu dhammaatay waa isguursanee horta miyaanad nin weyn ahayn waa ahay de maxaad ka wadwadaa bay tiri hawshu laba qof oo isguursadaynu nahay marka halkaa inoo ku daa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu galabta halkaas ayaan ku joojinaynaa qaybtii saddexaad ee guurdid